السن والجراح. بسم الله الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مركلة كلن توعن ولا سند أو ذي أشياء قيمة قدرت إن جم ذن هودا إن جل حريرة وكسر لوادا برامج كي تأكل ذا عندما ذا قلب كسدة وأنا لا با كوكلا ورقة دن جهني كأسول لحريرة تأكل ضد كسو ماليات إن أقوم بندقنا سدي عندما ذا قلب كسدة دبا أقوم بسنا لهاين قيمة ذن أقوم قادن لهاين حصول دوك دولة الصومالية أي وجدت دلال كدبلو وصلنا لين يو قلب كي ميزان يدي على هاي إذا ماذا حوجة ذلك الصوماليات يجودهم كوا قلب كسرة إن أي شعب كنا قيمته ذلك قاتل برامج كه أيو عاوة وفرحان حدق على بعض وأنت بدل برامج كان نلس سنجري نقول شيء كنجري حبوا واحد صورة قري وعاوة مرتين ووي هاي أي وحان وكوبي حدونا بوقشة ما أنت أي كوكر ميرين حرد إذا ماذا عركة فسيوني تاس وإذا ماذا عركوا يكهول قلان عاد با يكلس وشركتين تسيلات كل حريرة إذا ماذا سباهية هاي ضيع قبتر كي وحي وبهيهين السجع ويوه اللي سو أسلع بعدي وحبين كا أيضا الجودة كتاكل هذا إذا ماذا قلب كسيدا إسلام كاسنا حبين نحو قوم جيمسن قربها ضد كصومالية ذي كسبان ضد كجارسية برهن باهية ها إذا ماذا أي قبان كمذا وقعدوا دارنا إن أسلع برامج كا أي نجلس وقيم جل الهيد وقتها أو كلالا يأوجس ونصور بالويسي بس فرحان يا إن الجوجا فرحان مركو رسوله مرك حجة وحرباتك الصوماليات إن عينا للسعوديو تضباط كان وحوها تضباط كدوين تضباط يدي هريت طور إذا ماذا قلب كسيدة الصوماليات وحي هنا ميزانية هو بيت أما دفاعات كود وقوة وإناء دولة قدر الصومالي قد يقضي جديد دقال وطرعها لحظة إسداد قارئة مركة وفرحات قارئة إذا ماذا قلب كسيدة الصوماليات واحد إن دولة الصومالية أي ميزان إنت هسليق نوريكتو وكابي إذا ماذا أودو فرح المركز الرسول هو مركز حقا بوخ الشرين مع تأيه حرادة غذا مدى فسيوني غذا مدى عركة صومالية نوقف عنه وكل هو سوق ليرة هذه دعوة فرح سنة هاي هنا نحن عديد أكلنا وبرمامش سوى دادهين هنا ومدى الصومالية الدافع دون كجوك توحن لها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وصيدة أوشيقين واليوروس سوق ليرة هنا معرتي معانتا وجيويقو هي فرحادة نغم وقتاء ايتهاي سيدي أن هرب قصوا أرني تركي صنع مع هذا تركي أو أبلس قرن كومدة صومالية ديبوديسكي هناك أو رجوين أو أساسكي أما جريدي هناك صومالية ولا هنجري هلك لقى أبوري أو صومالي لو يعد إلا رسكن بوري أي مرت أي كجيران دنيرتي صومالية أو أبيرن أو لبنا أن أهين iska soo qorama adigu soo iyagu u yimaadeen rabitaankooda iyo dalkooda inay maartay rajadiisi iyo mustaqbalkiisi ilaanka erka iyo dulka iyo badaba marka wax weeyaan halkii aan ayantii hore aan turkiga uga mahadnaqayna inaan maanta uga mahadnaqno walaalihiina muslimka gadar inay maanta iyaguna saanad military oo maartay dhamaystiran inay keenaan أدي أدمان غفر حسناي وأنا أهم بريانا إن ما أنت حدث سومالي الحين كي بسعب لي مع هاي مارتي هاي هوب بحيث إذا كسر هو جدا يسكو قلبون عيان إن ما أنت كأود ويه هذي نقطة نيت هذي نقطة كرتي يا هذي نقطة مارتي هوب إن تبا إن كأود ويه أو سومالي تستي نبض هاي قاعدي صور كي ومدحنا فرماجة يا خير رئيس وزارة خير يدولدنا حكومة نواضي نرو هيسوك إنه سويليا إلى رمودي بامقف وبغضهم وي وفرحان واسوس الأولين أبرامشك فصمد صاحب هذا الكجراء وحي حلن دون عن عقب هذا الجراء مركة أبرامشك دي بيان دقيقة دقوان كدب دي بسوصان غضونا
markale isu soo noqod wanaagsan daawadayaasheeda qiimadiiyo qadarintee naga mudan ee hawada nagala socdo. Waxaa barnaamijka lagula soo biirtay Aasad Cabaade oo xubin muhima u ah guddiga taakulada ciidamada qalabka sida sidaad idiin sheegayna ah xubnaha qurbaha dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan la socodsiiya baahiyaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida qabaan dalka Mareykanka ayaa waxaad la socoteen in ay bulsho badan kula kulantay dalal badan oo Yurub iyo Afrika oo Koonfur Afrika jaaliyadda Soomaaliyeed oo kamid ay tahayna waxaa la socon inay kulamo kula soo qaadatay sida ay qayb muhiima uga qaadan lahaayeen dhismaha ama dibudhiska ciidamada qalabka sida asli kusadow barnaamijka. Waxaanu faaqidaynay maanta booqashadii xerada Fasiyooni ee Turksoom ee ay ciidamada walaalaha Turkigu u dhiseen ciidamada difaaca cirka. Maanta aad ku tagteen, maxaad kala soo kulanteen, bal aragtidii iyo fikradihii aad gaarsiiseen halkaasi nala wadaag marka hore soo nadow. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا أقول لك أن أنا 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 دبل بيلوت وشقاء مهمة وسجيو مدحوينها آخر الله سي مدنى محمد عبد الله محمد فرماجو يبرنامج إلى حين وعلى كل تلفون كا هو ورجلي إنفورميشن كي سي كتب أيوة في أمر إن سراكيشي كل كحيلة دي سي ها الله كلنا وأنا أنت بيش هو شيء أسير هالك كسي وضنا أدب لو فدين رنتي وأنا كفيلي ويا وترس كي أكتر سنة الآن ذا وحوي رنتي إن sidaan ku arkay markii hore mise hadda runtii markii sanadkii hore aad markaan booqday igu horeysay ilaa muddo dheer marka haddana runtii wuu dadaalay taliyaha aad iyo aad iyo aad buu u dadaalay khayr allah siiye iyo taliya kaxigeenkiisi oo hadda aad u xanuunsan ilaah waxa uga rajeynaya inuu caafimaad degdega siiyo insha allahu tacaala waxa way saraakiisha aan la kulmay afkaartii aan kala qaadanay xerada siday u eg tahay runtii weli waan ka damqanayay runtii waxaa loo baahan yahay oon haddana ku celinaya oon ku celinaya ku celin madaxdeena sharafta leh madaxweynaha iyaga sharafta leh iyo ra-iisul wasaaraha iyaga sharafta leh aan ka codsanayaa ya madax meel ka sarreyso la salaaxa ma jirto oon ka codsanayaa inay il gooni ah ku fiiriyaan taliska ciidanka cirka waa loo baahan yahay runtii in la dayihiisa la soo celiyo dibnooleynteedii iyo diyaaradii la keeno duuliyaashii la arko injineeradii la arko technicianskii la arko oo hangaradii inta la hagaajiyo diyaaradii oo si aan raxraxad u wada duulayno oo annagana tababaro meesha aan ka furno waan rabi lahaa waana jeclaa inaan arko daawadayaal hasley sidaad la socotaanba waa gabadhii ugu horeysay ee duuliye ka noqotaa diyaarad ay dadka soomaaliyeed leeyihiin asli sida aad aragtaan xamaasad iyo waxay u ahayd fursad gaar ah maanta taliska ciidanka cirka inay booqato bal ka waran asmiyey dib ayaa loo dhisay dib u dhiskaasi ma yahay mid lagu masali karo ama loo meel dhigi karayo ciidamada difaaca cirka hadda diyaaradihi ma jiraan iyo difaaci adka laakiin dib u soo nooleyn iyo dadaallo haddii aad burburkii muddadii burburka lagu jiray aad ka warqabtay xerada bal ka waran dib u dhiska hadda iyo qaabka hadda loo soo noomeeyay ciidamada cirka aad iyo aad runtii waxa weeye dabl bilowta khayr allah siiyo taliya ciidanka cirka dadaal aad iyo aad iyo aad boqolkiiba boqol anihi karo ayuu dadaalay jas awood unbaana jirin iyo budget iyo maarata waxyaabihii waaweynaa dee uu awood haduu u lahaan lahaa hadaha waa horumari lahaa haddana wax kasta waa step by step insha allahu tacaala wuu dadaalay xeradii waa la nadiifiyey sida aniga maqaal ahaan igu eeg warbixin iga sii sanadkii hore dad maaragtay barkacayaal joogeen ka raray xeradii waa nadiif xeradii waa inkastoo maaragtay ay u baahan tahay muddo iyo waxyaabo badan maaragtay in la geliyo haddana ha waxaanu uga baahannahay waa madaxdeena madaxda dalka ayaan uga baahannahay dadaal badan inay maaragtay il gooni ah ay taliskii ciidanka cirka ay ku fiiriyaanaan idinka codsanayaan mudanayaan idinka codsanayaan insha allahu tacaala barnaamijkan wuxuu si gaara u quseeyaa shacabka soomaaliyeed iyo sidii ay qayb uga qaadan lahaayeen dibudhiskaasi aan kaga hadalno soomaaleynta qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida tayo iyo agab intaba
ka qayb qaadashadaasi waxaa looga baahan yahay dadka dibadaha jooga iyo kuwa dalka joogaba oo ay ganacsatadu ugu horeeyaan baahiyahaasi haddan asli ay ka sheekeynayso loo qabo in laga qayb qaato dib u soo nooleynta madaxda ugu baaqaysana shacabka soomaaliyeed waa mid markasta isgarabtaagooda looga baahan yahay asli iyo farxaan oo barnaamijkan caawa marti ku ah waxaad qaybtaada uga qaadan kartaa daawada qadadka telefoonada oo aad hadba halka aad joogto telefoonada shaashada ka muuqda aad nagala soo xiriiri karto fikir iyo aragti iyo hadba wixii adiga tabartaadu ay tahay adoo qayb uga qaadanaya taakulada ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan mar kale farxaan iyo asli soo dhawaada marka xiga dowladda soomaaliya haatan waxa ay ciidamada toddobaadkan waxay u ahayd toddobaad ka duwan toddobaadyadii horeeto oo dowladda soomaaliya waxay la wareegtay gaadiid ciidamada ay awoodooda sare ugu qaadi karayso oo ay dowladda qatar ee walaalaha dowladaha dhow ee saaxiibka la ah soomaaliya ay kamid tahay ku deeqday ilaa 8 iyo 6 gaadiidka dagaal cabadu karim ayaa dowladda lagu wareejiyay maxay ka bedeli karayaan ay isleedihiin soo nooleynta loogu jiro dibuliska tayada ciidamada farxaanaan ku horumareynaa su-aal waxa weyaan waa sidii intay taliyihii maaragtay heel walaal oo ismaandukadu sheegay yuuhii qalabkii iyo wixii maaratay agabkii oo ciidanka u baahnaa isagoona haysan qalanka ciidanka soomaaliya haliyeyadu waa annagoo qalabkii oo dhan haysanaa amisonta ay ka hormaraan ugu horeeyaan sababtoo ah diiranaantooda iyo dalka iyaga u dhashay aan iyaga ahaynna ma horeynayo marka kuwan kale sida waxa weyaan waa baadida qof baa jira kula baafdina marka haddii maadaama ay heleen qalabkii casriga ahaa aanaan xabadu karayn iyagii korkii horeba iyaga oo gacan maran oo madax maran ay ku ordayeen maanta inay qalab ka helaan uma malaynaya inaan bilo ama saacada ay gaari doonaan waxaan rajaynayaa 100% ragga aaniyo casli aan soo aragnay turkison lagu tababaray xalay baan wada hadlaynay aad bay u faraxsanaayeen maadaama ay diyaar u yihiin oo ay ka baxeen tababarkii ooy howlgal galayaan howlgalkiina ay ku galaan qalabkan maaragtay casriga ee adduunka iminka laga isticmaale rag yaraaye marwiilka siitay qandaraaska dadku ay soo siiyeen qandaraaska u dhammaanaya sababtoo ah dee kama hor iman karaan iyadoo kolkii horeba ay maaragtay ku mitidayeen ama ay naftooda halaabiyeen maanta wax weyaan naftooda way badbaadisaa iyagana waa la dhamaynaya marka ragga walaalaha iyo geedaha hoos jooga ee kanaacad cunayso ee aanan dhakhtarna haysan aan caawimana haysan ee dadkii qandaraaska soo qaatayna ay kaga baxeen dalkooga u baahan dadkooga u baahan inay dadkooga dib ula madoobaan inay buuqani naga daayaan dalkeenu si uu adduunyada ugu horo maro oo u socdo waxa caqabad ku ah waa dhalinyarta geedaha hoos joogta waxaan gacan maslaxeed iyo hadal maslaxeed iyo fikr maslaxeed iyo weji furan iyo qalbi furan aan ku soo dhaweynana uu madaxweynuhuna hore mar walba ay u furan tahay albaabku intuuna albaabku xidhmin albaabku inkuu hoos buu socdaa marka albaabku intuuna xidhmin soo dhawaada leh way asli bal ka waran haatan ciidamada qalabka sidaa waxay xurguf dagaal oo aada u adag kula jiraan milishiyaadka dhexsada ay kooxda al-shabaab baarsanguuni iyo araareb jubbada hawse iyo jubbada dhexeba waxaa ka socda guluf colaadeed oo ay ciidamadu kaga hortegayaan cadowga iyadoo dadaaladaas iyo howlahaasi ay jiraan gaadiidkan dowladda soomaaliya ay ka heshay walaalaha qatar maxuu ka bedeli karayaa dagaalka lagula jira dhexsada wallaahi waxyaabo fara badan buu ka bedeli karaa sababta waxa weeye gaadiidka gaashaaman ee casriga ah ee ay noogu deeqeen walaalahayaga khayr allaha siiya dowladda qatar runtii waxa weye waa wax lagu farxo weeyaan markii xeel dagaal la yihaahdana waxa weeye haddaadan qalab idaasoo kaleeta aadan haysan way adkaanaysaa haddana waxaa loo baahan yahay waxaan waddankeenna badanaaba ka dagaalamaya waa ajaanib weeyaan waa ajaanib weeyaan waxaan maaratay dadkan saala leeyahay waa farkutiris wey inta soomaalida ajaanib baa u badan oo waddankeena ka faa'iidaysanayay burburkii iyo dhibaatadii ka faa'iidaystay weeyaan marka maxaa loo baahan yahay soomaalida inay yidoobaan in ay soomaalida shacabkeena dibad iyo dalkaba ha joogaane siiba qurbajoogtaan aniga aada ula hadlaya caawa
in maartay aan dawladdii kaliya aan lagu halaynin in dawlad oo na taageerayso ama waxyaabo noo tabarucayso inaan lagu halaynin beginka ilaahay ma jecla yacni gacan hoorsiga ilaahay ma jecla subxaana watacaala waxaa loo baahan yahay waan karnaa oo waan karnaa oo waan karnaa soomaali haddii mideysata midnimada ku dadaalaan in isu tagaan ay taakulayaan ciidankooda wax kasta maartay qalabka ay diyaariyaan asli uu kugu soo laabanayaa isla taakuladaas dadka ka qayb qaadanaya ee qadad telefoonada ku jira ayaa soo dhaweynaya membarka raba inuu aad qayb uga qaato taakuladaas iyo ingiriiska ayaa ku jira haatan halow asalaamu calaykum calaykum asalaam walaal taakulaynta miya saa soo dhawow si toosa ayaad ugu guda jirtaa barnaamijka walaal soo dhawow halka aad joogto iyo magacaaga iyo fikir iyo aragti wixii aad barnaamijka ugu talagashay inaad nagu beeriso waad mahadsan tahay aniga barnaamijka awalamaan sacudiin waxaan aad iyo aada u danaynayaa macnaha inaan helo taakulaynta macnaha ciidamada rabo inaan ka qayb galo so taleef waxaan rabaa inaa ii qorto wixii maaragtay qaabka wax loo diro iyo waxaas in la ii qoraan rabaa tahay walaal marka hore waa kusoo dhaweynaynaa marka xigana shaashada barnaamijka intuu ku guda jiro waxaad ka dheehan karaysaa akoonno la xiriira hadba wixii aad ugu talagashay barnaamijkan taakulada taakulaynta ciidamada qalabka sida aad uga soo gudbin karto taasoo ay guddigu la xiriirinayaan in ay gaarsiiyaan waxii aada ugu talagashay adigu qaybtooda ciidamada oo ay barnaamijkan taakuladu waa mid lagu aruurinayo hadba wixii adiga dadka kula asaaga ah ay keenaan in dibuliska ciidamada qalabka sida inta loo aruuriyo baahiyahooda kala duwan hadba lagu daboolo marka barnaamijkan taakulada ciidamada qalabka sida wuxuu leeyahay beji gaar ah oo aad barteena facebook ka dhex heli karayso kaasoo hadba kugu xiriirin karayo lambarada iyo akoonada shaashadana waad kala socon kartaa inta barnaamijka uu kugu jiro maya asli baan rabi lahaa inaan telefoonkeeda ay siiso saa iyada loola xidhiiro walaal halow waa ka xunahay wuu go-ay qadkaas telefoonka asli sida aad aragtaba dadka soomaaliyeed qurbaha dardaarankaagu fariintiisa inay gaartay ay badan tahay oo jawaabahoodu ay cad yihiin bal ka waran isu imaatinka bulshada soomaaliyeed ee dalalka qurbaha iyo intii aada la kulantay maxaad aragti iyo fikrado iyo dadaal intaba kaaga muuqday ka qayb qaadashada taakulada xajeeda ah wallaahi waxaa iiga muuqatay ummaddu way bislaadeen diyaarna way u yihiin in dalkooda maarata ay nabadeeyaan in ciidankooda ay dhisaan in ciidankooda ay tabarucaan ay maaratay taakuleeyaan diyaar ba u yihiin hadda aan kula hadlay aniga beri safar baan ahay inkastoo kusii hakanaya shan cisho kilalka laga cazuman tegi doono kadib waxaan ku wajahanahay south africa ku noqonaya magaalada cape town jaaliyadaasa isugeysa oo diyaar ah waa gaarsiiyey waxaan ka ballan qaaday inaan usoo noqdo saasa dib aan khasab igu tahay inaan u noqdo oo jaaliyadii haddaan u bandhigo waxyaabaha realityga ah ay dadka u bisigiin ay rabaan inay sida ciidankooda ku taakulin lahaayeen runtii waxwey dadkii weyrabaa waxay ku yara jaha wareereen maaratay xoogaa maaratay accountnadii faraha badnaa laakiin hadda hal account website baa jira aawa haddii ilaahay idmo intaanan bixin barinto i will make sure inaan facebooka soo geliyo website maaratay addresskiisa ay geli karaan iyo account numberka kala xiriiri karaan wa informationka oo dhan ha iyo account numberka oo maaratay ay kusoo shubi karaan taasa i will make sure inay maaratay ay helaan oo facebooka aan geliya haddii ilahay raali ka noqdo aad aad u mahadsan tahay haatan in maalmaha kooban ee aad xamar ku sugnayd waxaad tagtay xeryooyin kala duwan oo ciidamada ay leeyihiin iyo kuwo haatan tababaro ciidamo uga socdo oo xerada turkiga jaziira ay kamid tahay maantana ugu dambeysan ciidanka cerka ayaad booqatay xaruntoodii baahiyaha aad is leedahay dadka soomaaliyeed qaybtooda haday ka qaataan waa lagu guuleysan karaa ee aad la
la kulantay ama aad aragtay ama haatan ay u baahan yihiin in ciidamada mararka ugu horeysa in gacan laga siiyo oo aad noo sheegi karto maxaa ka mid noqon kara ama aad rabto inaad dadka soomaaliyeed haatan u tagiyso aad rabto inaad gaarsiiso nabadaagto waxaa ka mid ah in maarata sidii askarta askariga dariska xiran ee qoraxda taagan ee quriga haysta ee dirkiisa u dhaartay oo u dhimanaya sidii loo taakuleen lahaa oo mushaharadooda loo kordhin lahaa iyo waxa weye waxa iigu sii daran shacabka oon ka codsanayaa in maarata iyagii maarata ay isxilqaamaan ay markay arkaan askartii oo milcad qoraxda taagan inay at least way karaan way awoodaan biyo qabow intay soo qaadaan sharaab wuxuu doonaa ha aadaan biyo cad ha aada oo xiran ha ciidamada ammaanka sugaya inay u qabay ilaa waxaa ugu tacaawanu cala albir watqa walaa tacaawanu cala ilithmi walcudwaan ilaahi subxaana watacaala in la iskaalmay waa waajib inay biyo siiyaan maxaa keenaya markay arkaan shacabkoodii oo kaalmaynaya ciidankoodii biyo qabow siinaya ka kurboonaya oo jecel niyadda u dhisayaan way kasii laba jibaarayaan iyagana in niyadda loo dhisa muhiimadda waxa weeye in askarteennaas oo halkaa taagan ee dalkoodii dadkoodii diintooduba u dhaartay in yani maaratay moraalkooda kor loo soo qaado ayaa aniga aada iyo aada iyo aada muhiim iigu ah ugusoo dhaabanayaa farxaan ma ka waran dagaalo ayaa jira al-shabaab guluf colaadeed ciidamadu ay kala hortegayaan oo jubbada dhexe maanta dagaalada ka dhacay ay kamid yihiin oo lagu jabiyey cutubyo ka tirsan al-shabaab maleeshiyeed duulaan ku ahaa in ay ciidamada isu diyaarinaya in ay guud ahaan ka nabadguuriyaan xeryaha ay ku dambeeyaan oo jubbada hoose ay ka mid tahay deegaanada ka tirsan ay haystaan ciidamadaasi maanta dagaalkii lagu soo qaaday jawaab ayay ka bixiyeen ruus oo ka waran dagaaladaasi maxaad ciidamada ku bogaadeedaa dhibdhaqaaqa waxaa su-aal bilaabay waxa weyaan dowladii turkson loogu tababaray ee u baxay turkiya ee soo noqday howlgal ayay galeen markaa iyo ciidankii hore ee joogay markaa raggii waxa weeyaan waa gacan ku ka bata deegtay waxa weyaan qofkuna marka la goonka marka la gowraco dee gudiigi meel walba madax la dhaca marka waxa weyaan raggani haddeete meel ay haystaan oo istraatiijiyo la doonan karo oo ciidan shabaab halkaa jooga la odhan kara ma jiro waa waxa weeyaan waa rag saddex iyo afar iyo waxaa u wada socdo oo meelaha jooga marka waxaan u malaynayaa haddeete inay maaratay sheekadoodii soo gabagabowday ina wixii laga sheekeeya ama aan maanta halkaan aan u fadhino ciidanka taakuleyntiisu ay tahay sida asli ay u sheegtay inaan baryootan loo baryo dad kale maaha soomaaliya sidii soobe 14-kii iyadaas ku tashatay marka soomaaliya inay isku tashan karto dhaqankeenna ahaan jiray ninku markuu badbaadiyo uu safrayo ma waxa ma qaadan jiray wuxuu ku tashan jiray reeraha soo marka waxa weyaan innaga dhaqankeenna iyo diinteenu sida tiri dhaqankeenna ayaa ku salaysanba inaan iscaawino oo dadka istakoorin oo waana la odhan ayaa tahay a sidan marka boogtiyarada qulan lahaa inay qabiilka la odhanaya baa iyo cadowi loo soo adeegsadeen tiina way damaysaa waxa weyaan iminka soomaali way bislaatay kii run u sheegay iyo kii been u sheegay way kala ogtahay waxmagaratadan yar ee social mediaha waxa khaldan ka fidisana waxa weeyaan inta habaar ku dhacaysa malaada way wada waashan waa kala ilaada kuwii maaratay sida khaldan waxba hadlay waayo waxa weyaan hooyada iyo ilmaha yar iyo imanka yar iskuule mustaqbal dalkan ka sugaya nin kale waxba kama jiraanoo dalkii waa lagu kala tegay ama habeer iyo habaar baa loo kala baxay waxa weyaan habaar baa ku dhacay ana waxaan uga digeynaa kuwan maaratay way galbaday shabaabka laleeyahay way galbadeen social mediaha kuwan ku jira ayaa shabaab yownaha waxa weeyaan inay wax soomaaliya isku soo dhoweynaya oo walaaltinimadeena inoo korinaya oo diinteena inoo korinaya oo dalkeena inoo korinaya inay ka waramaan baa fiican waxaa arkaa ama u fahmay dadka abuuraya carqaladaha la xiriira mucaaradnimada u arkay wax ka dadaal kastoo socda in ay xumo ku bedelaan ayahay asli ganacsatada soomaaliyeed doorka uga banaan maxaad looga sheegi kartaa ka qayb qaadashada dibuduska ciidamada qalabka sida wax weyn baa looga baahan yahay ganacsatada soomaaliyeed meel kasta ay joogaan gudaha ama dibaddaba war walaalayaalow waxaan waa adduun waa laga tegayaa adduunkana waan ku imtixaamannahay alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala marka waxa weeye
وحن لعقنا ويدمان لعقوا على سميكرا وكسوقل وبيحي لكن إن شرفت اللي جحيمه إن لعق قد كل ما جلسوا لكن إلهي مركو مارتو العقو دي بيو جنعستو محولف وكبدنكو سينيو بلاش وقو ما سينيو وكو امتحامتها وولو روح سابتمايا إنا the right way أتكون سميسو أما إنا دميال حلا مارتو مركو حلو باهي وحلو باهي ديبو نسكي ديبو نسك دلك وحا كهوري ديبو نسك إذنك أمانك لسوغو مركي أمانك لسوغو وإذنك لديسو مركا وحكا استبو وإسكا استبا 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 إيمانيا لكن وحن كعد سنية وحن وأدون والقتلية وحن والعك من هذا العكتين هرطان وأبقوا هرطان دركي من يدينتي من يددكي لما بقوا هرطان وآتا كوليسان عيدكي هدينا عيدكي لأينا تاكولي إياد كسو غيسان دولة بي بجد ليمت بي لها بحي دولة بي كالي حلو مصارن ومدح دنادي واندبس عنا وإنه قامين يعني. لكن روح والبوص صوماليا واجب مقدس بي كتاي إنو عيدك سنستو أمانك سوء كده دعالو سيدو وضك إنو بتجيلو وسوء هاجي لها وواجب إنو صارن لكن موحن لي هاي هدي دين عصطده أي لي ما دا انتي نحضو دي حتى أي ميدوبان أي من نمدو كده دعالان way samayn karaan iska daadad ka kale shacabka taakulaanta in waxa la soo ururinayay ayaga ka badbadan ka badbadan waadii wanaag jiro niyad san la yimaado soomaalinimo oo darinimo wanaag hadii la yimaado wax xumaanaya malahan waxaan idin leeyahay ina gacmaha is qabsataan waqtasimu bihadlillahi jami'an wala tafarraqu bi ilahi subhanahu wa ta'ala in gacmaha la qabsado xarqi ilahi la qabsado allah talada la saarto marka wax xumaanaya ma jirto laakiin maartay dadkan maartay in فلكو در ما لها ما قالوا ان وبلايح ما كون شيغيا والنيجاتيف ويغ اون شيدان وي وحاس وحا شيدان بهر سيديا نيجاتيف ويغ اون كسي سوده او ربا امدي اني جهوريريان او ربا امدي اني بلاي وحايره جيرل كدادحسي ور ايه لما هيو ايه ما جيرو كليه سبحان الله افتي كليه برنو كو امانته يا وا عيب ويان شلي أفكار كل هذا والله عيدك الوصى هذا هذا كلام مقرصة استجي بس برونية قول كيس بس برونية بكل يوم بحنا تكيني الدوار بس قول كم ونعكسن مرتي أفكار الله برو أي ونعكسن عيدا كاجر إن بسطه إلى وواجب وكسار ويان مرك إن شاء الله تعالى سومالي ويبسلاتي وين الربان أنت نوى إن يلو فرق ترسى وحن رجيني إن شاء الله تعالى الله يهديهم بالله الله سو هدي ما هم أهل الله سو هدي إن شاء الله. أصلي وح ربعنا كويتي سؤال ضد بنا سويدينا يا وح كديكم حبين مهم وقطع وعشية جدا أما جارسي أنت مسؤوليات دا حبين ماذا لحرز تأكله سد إذا ماذا يوهيل الهايين ذنالك قربها تتكدي بدها الجوجا وحن وذا أجنا إن أي ذنالك أي دقيهين جادية وغص ميسينهين وأي حد بس كور قبان إذا كبر كدي بدها فلنتن الجارسين يصير وضمذا دورك أي تكتي فلنتن عدو تكتي مجرى جديات وصارتين إن أي أما أروريان روحي أدبا تتكو أي هلي كران أما وعي جلن كسم أيام بلشدة ده حد أي أت وصل تكتي أو أت ما أنت سلي كريس أدات ولا بتو أيده وهرمر لجسم أي حاجة أرورنتا تأكل هذا إذا ماذا إيو وحي وتر جلن تتكو وتجيسه ها إن شاء الله ورد جينينا إن وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا بيد الله سبحانه وتعالى مركو حوي بلن بي قادم مركان تقني جوهانسبرغ إن و last year وذيك السنة كير بوها مركان تقني هنتي جاليدي سفيع بين السلوين آدي آد حتى إنك سيرادين مركو أنا قاب dowladda ma taageerayno haddana waxaan daa war mucaarka naftigiisan barbaa igu yara kuwa raadina waaba iyaga soo soomaali ma ah igu yara marka wallahi billahi si sharaf leh mucaarad iyo maxaafad baa meesha wala soo buuxsanay markaan la hadlay oo aan ka dhaadhacsiyay wallahi billahi yaani dadkii oo dhan ilaahay baa muqallib alquluub ah ilaahay quluubtooda buu bedelay quluub wanaagsan bay leeyimaadeen marka waxay ballan qaadeen inay guddi dhexdooda ay iska saaraan oo ay iyagii dhexdoodii ay intay iska soo ururiyaan lacagihii waxaana ku encourage gareeyay
inayna dhicin in lacag uun inta maata fundraiser camal hal mar la sameeyo oo hal mar lasoo diro laiska ilaawo waxaa ka wanaagsan marka joogtada wax laga dhigo bil kasta qof walbaba inuu yihaahdo ama $10 ama $100 baan bixinaya ama $50 baan bixinaya that's much better than in inta hal mar inta hal la urur oo hal mar lasoo diro haddana laiska ilaawo laakiin joogtada ayaan aniga aad iyo aad ugu wacyigeliyay joogtada aad bay muhiim u tahay waa wax runtii wax tari karta ciidankeena wax tari karta weyaan insha allah jaaliyadaha kalena waxway markaa meesha tagnana dadkii jaaliyadihii community leaderski yaan la hadalnaa iyagii baa ila anaga ma naqaano dad soomaaliya meesha joogtay markay gaarsiiyaan oo dhahaan ruxsaasaasaa yimid runtii soomaalida aad bay isu jecelyeen waana jecelahay ayagana waa jecel ana waa jeclahay runtii waxa soomaalinimada waa cajiib soomaalidu waa halqoys wallahi halqoys baan nahay ha arkin waxaan cadowgan maaratay kala qoqobeynaya sidau walaalkay farxad xabdi uu yiri oo kaleeto yacni cadow baa qabiil ahaan noo adeegsay waa run waxaan maxaa qabiil muxuu sheegay hooyada iyo aabbaha ku dhalan qabil kula gelayan qabiil muxuu sii sheegaya ilaahay litacaarafu buu isameeyey laisku garta keliya laakiin soomaali halqoys baan nahay hadda inteena hadda saddexdeenma saddex ma nahay ilaahay baana afuray subxaana watacaala haddaan is wareysano wuxun baa laisu noqonayaa dad hal familyan kasoo jeedna halqoys baan nahay marka annagio saaca waa cadow waxaa kala qaybi oo xukuntii cadowga weyaan ma aha soomaali dhexdeeda laakiin soomaali maxaa loo baahan yahay inay ka baraarugto inay intaas maaragtay ay ka maskax wanaagsanaato ka fikrad wanaagsanaato waxaa xun oo cadowga wadana ay dhinac isaga moosaan ay iyagii isu yimaadaan sidii lagu yaqiinay soomaalidii hore waayo soomaalida markii iyagoo dagaalamaya ayaa haddana cadow markuu kasoo duulo dhan bay uga soo dejeysan jireen maxaa damiirka ka qaaday haddase damiirka ilaahay wuu soo celiyey insha allahu tacaala mid baynu nahay midnimadaa ku dadaalaynaa insha allahu tacaala si ciidankeeni berito ka maalin intaa noolna aan aragno ciidanka kor usoo kacay tayadiisii kor usoo kacday xoogii awooddii uu lahaan jiray insha allah waa ku soo noqonaynaa waxaana daliil nooga ah markaan xeradii turkism aan booqanay runtii waxa weeye iyo wiilashii ka yimid turkiga saraakiishii ka yimaadeen ma malayn karaysid wallaahi billah wax laga farxa weeyaan markaa xasuusta ilinta isoo dhaqday ilinta oon oo si xun aan u ooya ma aha farxad awgeed ayaa ilinta iga soo daadanaysaa sababta waxa weye waa wiilal yaryar dhalinyaro maskax fresh ah ha qalbi saliima leh yacni si u habaysayin mentally physically wax kasta sida u habaysayin aad yaabaysid marka alxamdu wax lagu faanano weyaan dalkii haddaad soomaaliya moodeen inuu sii liito wuu socdaa horaa loo soconayaa hangaraarac lag uma dhutiya horaa loo soconaya hore u soconayna insha allahu tacaala farxaad qaybihii dambe barnaamijkan soo gaarnay bal ka waran haatan maxaa guddiga u hirgalay tan iyo markii barnaamijkan uu bilowday dadka soomaaliyeed maxaad kala wadaagi kartaa hadba wuxuu idiin soo rogolay xagga wacyigelinta iyo bulsho gaarsiinta gudaha dalka oo aada xubnihii ku sugnaa ka mid ahayd adigu iyo qabashadii hadba wuxuu la helay maxaad ka hirgalay oo aad nala wadaagi kartaa shukra waa mahadsantahay xoogaa kaftanyar marka horeysiisanaya waxaa jirta madaxnaxda ama suuqa hadalkan ku yar jira iminka anu norway baan ka imiday dal norway lagaado marka kolkii yurub isleynayay ama norway ay sidan u kala fadhiyeen xaafadii ay isku geli waayeen waxay ka soo amaadeen boqorka iminka xukuma dalka kongaraal oo la idhahdo maga boqorka norway iminka xukuma ama boqornimada aysan u ah maarata astaanta dalkada laga keenay denmark baa laga keenay soo markaa waxa weeyaan innagana sheekeyro aan soconayn maalin maalmaha ka mid a anoo dareeg marayaba askar baa islaantay laamigan marayay markaa nin xildhibaana uu isgaranaya minkale nin xildhibaana oo dariiqa marayaba isaguna meesha soo marayay baa la weydiiyey idgana xildhibaanada wejiga lagama garanaya soo markaasu yii id waan kaarki waa soo ilooray kala wareeg baa layidhi soo marka ninkii wuxuu yidhi markii lacagtii loo dhiibay farxaan reerkoogii ciidankiibuu ku farqiyey marka ciidankii anoo xildhibaanana way celiyaan isagana way sii daay marka waxa weyaan baashan haddii ninkan imika bandiga loo dhiibaya la sheegaya haddii lacag laho nin ajnabi soo baxo warniyaho inaan filinkaa kale inoo furane filinkaa kale intu inaga damaanayo ninka hadday dadkani inoo yimaadaan ninkan waa rehiba lama odhanayo soo marka waxa weeyaan dee waxaan uga soo hadal qaatay boqorka norway ay welibana weli adeecayaan waa dal kala looga soo qaatay soomaaliyana sidaan isku dhaanto ciidankana
ina maartay waxaan aan hawshan la wadana de wax weeyaan malaha dhagaha laabta u dalalay Soomaali wax weeyaan hadbay labada cishadii uu istiqaan madaxweynaha qaranka maxaan u baahan yahay oo bilaabay ciidanka malaal ugu booga lahaa ee saxnagu ku filan inta daacadda oo aad ee dalkan inuu sare kaca jecel baa ka badan intan amniga kala dambeynta wayahay farxaan marka hadda hirgalka xaggiisa waa waayay dadaalka uu socday boqolkiiba boqol walibana wuxuu ismaanaya madaxweynaha isku habeyn wejiga ka duwan ayaa iman doona marka dadaalku uu badan yahay insha allah wayahay asli waqtigu aad noo kulaalaya awgiis waxaan rabaa inaan su-aashayda ugu dambeysa ku weydiiyo doorka dumarka ka waran asmiyey qurbiyaya tagtay dad badan aad la kulantay dumarku waxaa la yidhi xagga ragga ka calooljilcayn ka xamaasad badan yihiin marka dalkii oo ciidankiisii dib loo dhisaya doorka dumarka kaga banaan ama kaga qayb qaadan karaan ama dadaalka aad ku aragtay waxaad nooga sheegi kartaa wallaahi aad baad u mahadsantaa su-aasha inaad i weydiiso waa su-aal muhiim a weyaan runtii dumarku waa cajiib dumar la-aantiisana maba noolaan kartaanba maanaa kaftame wallaahi midnaa noolaan karin ya nin raga oo furiida markaad aragto yaa ka dambeeya furiidad baa ka dambeysa soma aamin insha allah marka waxa weeye runtii waxa weye haweenka karti bay leeyihiin meel kasta ay joogaan waxwa businesska hadda haddaad tagto gobolka minnesota oo kaleeto siba especially minneapolis magaalada moolal fara badan bay soomaalida leeyihiin ganacsatadoo dhan dumar weeyaan dubaye aadan china aadan meel kastay aadan yacni kartidooda iyo waxay kala wadaan markaad u tagto oo taakuleen ama wixiin maarata haddii donation ba u yimaado ayaa ugu horeeya dumarkausoo fadhiisanaya ha laakiin ninkii igana raalli ahaada lagama yaabo laakiin dumarka waa deeqsiyaal weyaan wayna bixinayaan waxayna ku bixiyaan wax la taaban karo oo wanaag ah sida ciidanka oo kale si usoo hadlayaa kaale dhanba u fiirso waa markii labaadoo la kulmo oo telefoonka nagala soo qayb galaan ragga waa fara ku tiris haween way waxa soo wada gelayaan halkaasay kaaga cadahay for example halkaasay idinkaga cadahay dumarka waa cajiib meel kasta hadda meeshaan u socdo ganacsada waan soo arkay dumar baa u badan meel kasta dumar baa u badan iyagiiyo ordaya ama gurigiina hawshiina u dheertaa tii kalena way u dheertaa lacag bixin markii layihahdan dumarkii baa lacagtii wada bixinaya laakiin ragga no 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 marka maxaad baaqahood hadda isi wada jira bulshada soomaaliyeed maadaama aad safar laga tahay maxaad ugu baaqaysaa in ay qaybtooda qof kasta u kaga qaato doorka kaga aadan dibudhiska ciidamada oo aan u fadhino waxaan kaga qayb qaadanayaa khayr allah ku siiye oon baaq u dirayaa soomaali weyn rag iyo dumarba erooli iyo caruur dhallinyaro gedi siiba dhallinyarada la hadlayaa dhallinyarada oo ah mustaqbalka dalka waxa weye waxaan idiin dirayaa farintan war walaalayaalow ama maamooyinow inaad fadhiga ka kacdaan inaad isxilqaantaan isxilqaanku waa muhiim weye ma aha in lagu diro waxaa lihi nin muxuu amaamaadii fadhigaada looma sara joogsado soomaahe yacni idinkoo lidinma tilmaamay kan sameeya taakuleeya taakule waad u jeedaan waddankii wadciga u taagan yahay xilliga aan ku jirno waad u jeedaan waxaan idinka codsanayaa inaad ka dhidhisaan oo aad ka dhidhisaan dadkan ajaanibka ama sontan meeshan oo ordaysa ee danta nagu qaba dan bay nagu qabaane inaan ka maaranno haddaad doonaysaan idinka way taakuleenta wax laydinka rabo idinka way dalka dhisidiisa wax laydinka rabo idinka way wanaagii nabadgelyada waddanka dadka usoo jiidi kara waa iyaga weyaan kala dambeyn jaraarkiyadii waxay si lagu yaqiinay idinka weyaan marka waxaana ilaahay subxaana watacaala wuu nagu eegayaa wuuna fiirinayaa qof walbaba sidaan aayaddii haddaa idiin soo cuskadayba yacni qof walba wuxuu kala kulmo wanaag markaad samayso haddaad imato wanaagiiba kuu socona ajir baa kuu socda waa sadaqa jaariya laakiin markaad wax xumaan un negative aad noqoto haddaad imato ilaahin baxaalkaaga og walciyaadu billaah marka waxaan idin leeyahay midooba
midoobaan idinleeyay midnimada ku dadaala oo ku dadaala kuna fakara ina dal shisheeya ama ciidan shisheeya inuu wadanka mar naba idiin dhisaynin ama nabad idiin dhalinaynin taa maskaxda ku haya kacakacakacan idin leeyahay oo baraaruga oo midooba insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa waxaan hadda muddada ka dambeysoon imaada hadii ilaahay waxaan jecelahay inaan julaay soo noqdo inaan maarata intan ay ka wanaagsanaa. Yeah.